السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعاً مع الموت أو دجال بأن أكسع لدانت قلبت إذا ماذا إسرائيل أيا أقدم بين إسكاقب حيبا لله يهي بحيطان كان ممت رسميها مسوى متكم الجارة فافاهيني واربحين عجيبة يعني دكاقهينا لنا عاكل شيسكي أي كلام تركي أي مصر أيا وريابلة أو إسرائيل كيابي مرايكن كأولي بيا إرى قلباتك أيا كسو بحي والله بدل أو مسلم أو أودلي هذا هو هشيسكي غوري أو نوعا أو كلا أو الله بدل أو مسلم أي قلان وليبا وحكوسو آذبا للي حلي حساسي أو قدامين وقدام بيا برنامج كو عن سكولا إيجي دوانا دادك يهودا أو حاللي يسيد دران أغسو جيستان نتنياهو حالاً كسوع التقزئي محابيست لغاية إسرائيل أرين لحرير تدرتين كسو دوادا كو سومالي ميديا صاحبة قيمي قلهو وسد حدا بيشا ربيع الأول سنة كون أفر بغل أفرتان يلح كون أبباقان لح دا بيشا سقالات سنة كلابا كون أفر يلا باتن مالي نما جمعاء أنا دي كو بلابا برنامج كخوضب كأوغوه الرياكاس أو كو آدن حالاً كتاقن دانتا قلبادا إسبدش wala isma riway 10 maalmood oo ciidanka Israa'iil iyo militarygooda ay dhahaan ba war waxaan hubka ay isticmaalayaan markaan ma aan hub lagu yaqaan oo Iran ay ku eedeeyeen warbixin hore aan ku darnay si wanaagsan aan u sharaxnay hadda shalay ciidamada Israa'iil waxay bilaabeen inay iskaga baxaan meesha loo yaqaan Tulkarm oo waxa la islaa waxay ku ekaan doonaan Tulkarm inay ka baxaan meesha waxa la lahayd dagaal adag oo ka dhacay ciidamada Israa'iil qaar badan looga dilay booliis ah looga dilay military ah looga dilay macnaha iska caabin xoogan ay kala kulmeen een iyagana sidoo kale waxa la sheegay dad badan ee wasaaradda caafimaadka oo kale waxay leedahay falastiiniinta 20 qof oo shacab ah inay halkaas ku dhinteen la sheegay dadkii dagaalamay ay wixii isdilay marka xagga laga tago kabixitaanka Tulkarm shalay lama ogeyn in maanta sidoo kale Jenin oo meesha dagaalka ugu adag military uu Israa'iil uu ku haystay oo de si aad ay u wareereen diyaarada ay ku wareereen kaariyashooda ay weereen oo de dagaal ba'an ay ku qaadeen oo Islaamiyeen meeshan ma qasa kale isku bedeli doonta ma muqaawama cusub iyo dagaalo cusub daba dheeraada ka dhici doona ma xaaladu meel adag bay sii geli doontaa si la isku lahaa maantay oo jimcaha waxaa laga war helay militaryga Israa'iil mar kale haddana bilaabay inay iskaga tagaan oo iskaga baxaan meesha loo yaqaan xaafada loo yaqaan Jenin oo ah deegaanka dagaalka macnaha 10 maalin uu socday iskormaadyada qeymaysha ugu daran oo la isku dhaafiyo askartooda inta ugu badan looga dilay een booliiska looga dilay oo ma aragtay runtii dad badan oo Israa'iil gudaha jooga ama meesha ay qeybaha ay heystaan ama ay ka taliyaan oo dhan ku sugan ay aad uga caroodeen oo Netanyahu leftrigs leeyahay cadaadisku waxyaabaha ku sii kordhiyay ay qayb ka ahayd maanta waxaa laga war helay in marka ay bilaabeen inay ciidamadoodii ka baxaan oo Jenin oo dhan way faaruqiyeen baalir hore Tulkarm ahayd marka waxyaabaha maanta marka warbaahinta aad uga hadlayso oo dadka arrimaha Falastiiniya ee bariga dhexe aad u falanqay ay leeyihiin waxay tahay ma ka bixitaankan ay ka bixeen Jenin ma si rasmi ah uga bixi doonaan mise waa nooc kamida taktiga farsamada ay isticmaalaan oo marka xoogaa cadaadis inta uu dhuuc military Israa'iil waxay sameeyaan intay baxaan ay dib u soo noqdaanay macnaha qaab kale ku soo galaan mise waxa leeyahay oo deedaanta galbeed ma rabaan dagaalka qaso kale inay kala kulmaan oo waxay go'aansadeen inay ka baxaan si kastaba ha noqotee maantay oo jimcaha ciidamada Israa'iil daanta galbeed way ka baxeen wada hadalladii marka arrimaha qaso la xiriireen wali waxa la leeyahay meel xasaasi maraya Netanyahu wuxuu leeyahay inaan ka baxno Philadelphia waxba kama qabno laakiin waxa rna in loo xaqiijiyo oo wuxuu leeyahay anaga hadaan gabi ahaan bal Philadelphia waa macnaha marinka Rafah waa meesha ugu muhiimsan ee leeyin waana meesha keentay Masar Israa'iil leftigooda xiriirkooda inuu xumaado oo meesha ugu xumeed abid u gaar warbixinta shalay cid u baahan comedy kaga noqon karta marinkaas Rafah muxuu ugu mitidaa isagaa sharxinayaa qudbadiisa uu ku sharxay warbixin uu ku sheegay Mareykanka saaxiibadiisa dhan waxay leeyeen war dadkan la haystaa ka qatar badan dhibaatadan dhacayso ee meeshan banay Hamas waxay ku adkaysatay mowqifkeeda hadii meel kamid ah taaka kamid ah qasa ay joogayaan ama marka Rafah noqoto ama imaarta ma inta u dhaxayso koonfurta iyo waqooyiga oo Netanyahu markii hore uu ku sheegay heshiiska qayb kamid uu ku daray inuu ku sii jirayo laakiin Hamas waxay ku adkaysatay ayadu wax aan ahayn 2 July
qorshihii Joe Biden uu ku dhawaaqay Israa'iil laftirkeed inay ka timid la sheegay waxaan ahayn inays ku qanaceen si kastaba ha noqotee hadda wuxuu leeyahay waxaan rabnaa cid noo xaqiijin karto guarantor ah oo dhahaysa maartay waa joogeyna annaga ilaalinayna ciidamada kama soo galay hub lagama soo gudbinay meesha ma lama soo dhaafay marka arintu waxay cirka isku shareertay markuu dhahay Netanyahu masar abu xaq qayb ka ah oo maartu hubkan la soo gudbinay waxaan soo kasoo baxay marka rafax ilaa qasab isii gudbay maadaama masar iyadu meesha ay patrol gareeyneysa ama ay ilaalinaysa ciidankeeda ay joogeen maartay kuma kalsoonin godadkan wax ay xamaas u soo marayaan masarida ma aaminin marka yaa aaminaysa marka ana joogaa way marka ana joogaa wal isku mari laayay marka ugu dambeyn hadduu xulay waa ka bixinaa laakiin waxa rabnaa in loo keeno cid noo xaqiijinays yaa imaana marka ciidamada mareykanka la keenaa maruusha la keenaa mu waxa la keenaa cawdaba kale carbeeda een suurtagal ma ahan inuu maarta faaruqiyo waxyaabaha sidoo kale waxa jira sida dawladda sida Algeria oo kale oo dhaahday military geena ciidankeena qasay galayaan hadii maarta ciidamada Masar ay noo baneeyaan ay Masar noo ogolaado xuduudana noo furaan hadda masaaridi marka way kacsan tahay oo qodobka labaad ee barnaamijka ku arki doonta heshiiska yaab kale ee maalinba qayb soo baxay ee isdhaafsadeen maarta Erdogan iyo Sisi heshiiska qaybta hadaan dhigist waxa la leeyahay warbaahinta caalamku dhamaantood way qoraysaa xitaa kuwa Israa'iil ah qoray waxay leeyihiin wadan laba dal oo muslima oo heshiis noocan galay ma dhawin waaba la ilaabeen macnaha kalsooni noocan oo kale ah marka hore intaan qodobkaas u gudbin iyo qodobka dadka Yuhuuda ay ku haystaan Netanyahu waxaan rabaa barashada Qur'aanka maalinta Jimcaha inaad ka faa'iidaysato la xiriirtid walaalahaana aad uga faa'iidaysato igan oo dugsigan waxa wax ka dhiganaya caru iyo ciro leh rag iyo dumar kuwaasoo doonayana bartaan barashada Qur'aanka Kariimka aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka akhrinta iyo qorista igada luqadda carabiga iyo qaybaha shariicada Islaamka sida tafsiirka caqiidada Islaamka axaadiista nabiga ee waliba fiqiga waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha telegramka skype-ka waliba whatsapp-ka waxaan ardayda daafaa dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhameystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan hadaba adii aad tahay weel naxariis badan oo ubadkiisa la rabo inuu ku barbaariyo barashada Qur'aanka Kariimka wixii faafayna waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga een warbaahinta caalamka qoreys waxa la leeyahay waxa heshiis yaab leh oo weyn uu ku jira qodobadii ay wada sixdeen Erdogan iyo Sisi waxa la leeyahay labadani waxay ahaayeen laba nin oo de meel adag kala taagnaa 12 sano kadib heshiiskii ka dhacay Ankara qodobadii lagu heshiiyay banaanka soo baxay hadda een isbuucan ay wada galeen Erdogan iyo Sisi Sisi asaab baxay Turkiyu tagay Erdogan uu la kulmay Erdogan wuxuu u soo dhaweeyay si aan caadi ahayn Erdogan laftirkiisa rabo wastigan iyo nidaamkoodi isay wax u wadaan iyo maartii cadaalad darada iyo fiic ka qaaday oo siyaasadooda aan ku qanacsanayn oo xitaa dalbaday hadda BRICS inuu ku biiro wadamada Brazil iyo Ruushka India iyo China iyo South Africa xulafadooda ee maartii inuu qayb ka noqdo dalbaday inkastoo sida Ruushka ay sheegeen wali aan loo soo jawaabin oo qiimeyn lagu wado maadaama NATO uu qayb ka yahay Erdogan oo heerkaas taagan oo raba inuu xulafo kale iyo meelo kale raadiyo asiisiga yaa yimid boo Israa'iil ka soo xaraaqay hadda heshiiska waxaa ku jira qodob aan maanta aad runtii ula yaabay moogtahay oo ku tusaysa war waxan dagaalka qasay ka dhacay iyo xaaladaha socdo isbeddelo waaweyn ay wadaan xitaa wadamo badan oo carbeed sida Imaaraadka iyo kuwa kale isbeddel ku yimid xitaa ana isbeddel xog badan oo dadka qaar ma rumaysanayaan laakiin adin ma ogid isbeddelka sidoo ku dhaca ana waxaan waxba saacad way wareegtaa adduunyada maalinba meel ay taagan tahay hadaan ku dhaho ka war maanta Turkiga iyo Masar waxay ku heshiiyeen qodob aad u weyn oo la aqbali waayay wadamo ku heshiiyay caalamka yiriin waxay leeyeen ciidamada badda Turkiga iyo ciidamada badda Masarida labada ciidan saldhigyadooda si xor ah u isticmaali karaan ciidamada Turkiga intay soo baxaan saldhigyada Masarida waxay u isticmaali karaan sida ciidamada Masar inay yihiin oo kale kuwa Turkiga intay soo baxaan kuwa Masarida intay soo baxaan saldhigyada Turkiga ay waxay u isticmaali karaan inay Turkiga yihiin oo kale macnaha labadii ciidan oo badda oo Turkiga iyo Masar in la isku daro tan waxa uma ka duwanaa la leeyahay ilaa saldhigaagi intaad dabaabadahaagi iyo kaarayaash ay waxaan u jeedaa in maraakiibtaadi dagaalka inta soo qaadato aa saldhigi Masar imaaneysa oo Turkiga masaaridan intay baxaan waxay ciidamadooda dhigan karaan saldhigyada maarag Turkiga
أيوة مصاري ويستحق استحقل عيسى مين إذا ماذا بدأ أنا عادي أهين بدأ نوا مالها أقوم مهم سن ملتري عالم كا أتكل إسكاجا إلاني وصوبت هذا مركب إيران وهنجب إسرائيل وير درن قاديس ومركب كا أبراهام لينكولن هو مركب كيس أقوين إذا ماذا دجالك مركب مركب أقوين وياي بدأ حيني هو رأي مريكا لو ما يقدره وأكان حلاه بريك الحمى مريكا كا سو أقوش شيء فرين أقدر إيران إنه ديار ويا إسرائيل ودفاع مرك محام مرك سيسي إلا هيرك الجارسي نتياه الجارسي اللي معناها ضدك أقوينها نذا أما أرد أرماها عالم كي international relations كي حريرك عالمي وجهله نتياه يكون أذينا إنه سيسي فوقي من إنه جارسي اللي معناها صاحب ونوا أي إسكه اللي بالين مرك دجالك خذا هبط ضبط إيران نبعت ضبط راكنا عدو إسبدلوه وين نعى وحبا إسبدل وين أصعد سيسي معناه إلا هير كان إنه أردوغان أسوله هذا وهشيز دفاع إيه ميت مارت الميليتري ميت نقاله هشيز كود نقاله هذا وقارا لير 5 بليون تو كسو تقو أو 15 بليون تقا معناه شم بليون إلا إشان إطمان بليون أي إسكو بدلان لي معناه وفاهمي كرتاه ماشي وكت نقاق إلا ماشي وصعد ومعناه إسبدل حوغن وين markii sidii sabab noqotee waxa la leeyahay waa labadii dalay ugu horeeyay muslima tan iyo maartu waxa ugu dambeeyay leeyahay andalus iyo waqti hore ugu dambeeyay xirir noocaan oo kala muslimiintu ay sameeystaan waliba laba dal inkastoo dadweynaha islaamka oo dhan ay haysteen dalalka carabta iyo muslimiin badan ay isku jirin haddana waa labada dal la leeyahay ugu xoog badan ilaa masar waa dal tiradu aad u badan tahay ciidankiisa aad u xoogaa cilada kaliya military masar haysato waxa waa in dhaqaale ku filan aysan haysanin oo macnaha la biiro ciladood intaas waa turkina waxa uu ka mid yahay dalalka kooban ee caalamka yar ee aan deyn ugu lahayn ka war dalkaas Erdogan wuxuu ka dhigay World Bank iyo hay'adaha adduunka deynta bixiyo shilin kuma laha Turkiga waa wadan nadiif ah leh wax interest oo riba ku socota mala waa yar yahay wadan caalamka noocaas sidaas u fikir ono as wayri marka inuu la dhaqaale ahaan waxa leeyahay siisi meeshaas waxbuu ka arkay een military ahaan Erdogan maanta diyaaradaha uu sameeyay caalamka ka iibsado Ukraine waxyaaba ruushka iska celiisay muddo dhan ay la rafanaysay waxa way waxa leeyahay waxa arkay xalay warbaahinta dhana ku qornay dagaalka ruushka wali koska magaalada gobolka la is magaalada la idoo laga heesto oo hadda Putin wuxuu ku dhawaaqay leeyahay inuu xitaa wada hadlo bal dagaalkan ilaa dagaalka duuba dhaqaale uga baxa waa hadda arrinta Israa'iil haysto hal sano ku sii socda macnaa dagaalka qasa dagaalka hadii mar uu san dhaqsay escape gabeeynin hen waa adag tahay marka wuxuu hadda markii ugu horeeyay oo sheegay la inay wada hadlo u furanta ruushka diyaar u tahay inay wada hadal gasho si dagaalka Ukraine xal looga gaaro shuruudaha uu wato marka isagana waxa ka mid ah maaragtay in uu Ukraine rabin maaragtay inay ku biirto waxa loo yaqaan isbahaysiga NATO qodobkaas ma aha qodobkan uu ka hadlayn laakiin macnaha tusaalaha caalamka xaaladaha isbedelada socda ayay qayb ka tahay qodobkaas markaan meesh ugu gudbino xanga waxa u gudbeyna qodobkan ugu dambeey barnaamijka kaas oo ku aadan Netanyahu intaan meel kale la gaarin gudaha Israa'iil ee go'furant faahfaahin yaab lahayn idin kaga haya codayn laga qaaday afti laga qaaday dadka yuhuuda ayay waxay ku sheegeen meesha ay ka taagan yihiin maartay xaaladda Netanyahu iyo go'aamada uu qaadanayo gaar ahaan marinka Rafah marka horese al-qari'a fursad weyn ayaan halkan idin kugu hayaa walaalaha qiimiga badan macadka al-Buruj online Islamic studies wuxuu ku diyaariyay fursad adoo gurigaada goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaada adigaba waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa ta'aala hingaada luqa carabiga iyo xafidada tafsiir wal aadiyati dabaha wal aadiyati dabaha meelha aadi adiga ilmahaaga macallimiin qibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara hadaba wac oo la xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqdo way war jeneer aad qoratay oo aad ka faa'iideysan doontaan qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan galayna maanta oo jimcaha qodobkan wuxuu ku saabsan yahay waxa la qaaday maarta qiimeyn iyo afti dadweyne ayaa laga qaaday dadka yuhuuda si bal loo ogaado meeshan uu ku adkeysanay marinka Rafah Netanyahu oo shuruud uga dhigay diyaar u yahay inuu ka bax laakiin uu ku xujeeyay
عد جارنتور إنه قط أما جارنتي سميس وحقي جسوا إني حماس استعمالينين أي هدوء ذي كوض بحان هشيز خضب كاس وقضب مدرع لسكولها في لاي إنت كلون مرايكن كحليين هشيز كوان ديارني واحد كستا إن وحدها وزير كحقيا عرمها دي بدا مرايكن كأنتوني بلينكن حلي إنت كلون وان ديار أو حتى درافتي والا دياري لكن قضب كان رفح على سكوايز دا مركا رفح ضدك يهود الويدي وحال يري سو أرتين عدم إسرائيل كبحان بقول كي بشن يتضبعت إنك بدو حيلي محرمة إن لجبر إن لجبر حديد لسودينا ضدك لا يستوى حالا ده الجوجر لجبر حا إن ماشي نقال حمار نعدي إن مارس ولا سياسة هذا نعدي إن شتت أو قزنا دجال كذي ما موقته إنه دمار وكله مركز دويني وحيليهين وحيد أيق قناعسين مارت إني كبحان مارك وحي كدم بي وضع هذا لذا أنت أسبوعاً ونتنياه وجي لقواي أو ميال لورا عدا لواي أحزابته إلا أساقاد موقتا نظام كادو نسان ونظام لورده ناشنال يونيتي ونظام اسكو يونيت أو أحزابته إكاكو بيهين نظام كيهود لونواي شعب دادكو دي حزبيوذو دي نظام كو نسان أي كسامي سيهين مارك حزبي وحي جر لطر تامي أول الكود بارت أو يهود براغ يو ما أعرف أي رجالي أو يهود يهود براغ يحكم يجرين. مركو كواس حزب جاس أيه هذا وحلله يكر وكعيش عندي ديس. نتياه كويس يو كوا حتى الله صعد عنصرين تعيق لم يدوبي أو سلا صعداني كلي وحلله هاسك شيء صعدان. سبب الحيرس أرنت رفح رفح نوكم يتداب ولي. أصلا مسيا بالله كتنا نعسن هادي وماشان كبحو تضبط أكتوبر نيسان قنيس لكن دويني مركز الويدي وحيليهن وروحنا أنا لقى سوء أفجاره إلين ضدكي ترادي محبيس اللي سواسة ونعيان لما شادي يصيب بدن يسو يعني معلول أي حالات أذك يكجران فرينا أي حماس كسو دوبتو أي مارتي للا ضدك للا وذاقو مالكس اللي قلي براه بلشادي يو إن تلغرام كي اللي قريي أي وحى أي دتك كعبادة يعني إن السود ده يعني لو جوفير سن حالا ده نفتو ده لس كوجرتو. مالك حماسنا مرة بتدت كان إن شيز فضود جشو أو دتك إن تل السود ده هلو دجالك وسي صعد. وحيرتا إن ماركتي سدى إشي جيا إن حما إسرائيل يكود بحدا قزودن. مالك أسكت دينا هشيسي دي لبدي جولاي ودنا لقدر دبايو. وهاي هاي صاحب هذا قيمة جلو برنامج كيات كلاس عتين كوسو مال ميديا مانت الجمعة. أنت أيام كسو قبل قبلين يا أنت إنه كل ما نبرامش كان مثل ما إذا أنت سأيان وقتك يعني أنت أنا كتجين أنا ذي كتجين حنا ما أنت اللي كل رجلنا هذا جنات جناتكم كل صوت هاي صاحب كان يبغى بيج كفيسبوك يوتيوب كلا بده بصاحب بده أنا لو ذاك وحيد الله يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.